golaha wakiilada dawladda Jubaland ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Kulankan oo ajendihiisu ahaa dib u eegista qorshe howleedka golaha wakiilada Jubaland ayaa waxaa soo xaadiray 39 xubnood waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo wehelinayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha Aadan Khaliif. Dood dheer oo ay golaha ka yeesheen ajendaha iyo sidii ay qorshayaasha horyaala goluhu u dirdirgelin lahaayeen kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada Jubaland xildhibaan Dr. Shiri Cabdi Maxamed isagoona ka warbixiyay qodobadii ay kulanka ku lafagureen baarlamaanka. Maanta ay bisha tahay 6 maalin Sabti ah bishii May 2023 kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland maanta wuxuu ahaa dib u eegista qorsha howleedka baarlamaanka si qorshaha baarlamaanka uu yahay mar walba wuxuu ku shaqeeyaa baarlamaanka xeerar iyo qodobo marka loo arko inay muhiim u yihiin adeegga baarlamaanka ama adeegga bulshada. Maanta si caadiga marka waxaa jirtay baarlamaanka waxaa soo xaadirtay 39 xubnood oo golaha baarlamaanka ka mid ah, waxaana in badan laga doodahayay qorsha howleedka baarlamaanka, qodobada ugu muhiimsan sidii loo soo kala horumarin lahaa. Baarlamaanka waxaa jira ajendayaal badan oo u diyaarsan, laakiin muhiimadda waxaa laga hadlayay qorsha howleedka baarlamaanka, qodobada ugu muhiimsan oo la soo horumarin lahaa, kuwaas oo ka kooban 51 qodob. Qaar ka mid ah ayaa la soo qaatay iyada oo sidoo kale la soo qaatay guddiga joogtada ee baarlamaanka inay arbaca kastaba ay kulmaan, kuwaas oo soo xuli doono ajendaha ugu horreeya. Sidoo kaleto baarlamaanka wuxuu shaqeeyaa Sabti, Axad, Isniin iyo Talaado. 4 beri ayuu baarlamaanka fadhigiisa caadiga ayuu yeeshaa, waana muhiim iyada oo la og yahay inay dalka ka jiraan fatahaado badan iyadoo gobolka dalka uu soo maray abaaro ba'an, haddana roobkii mihiigaanka ee da'ayna ay geysteen masiibooyin badan oo ay dad iyo duuyaba ay ku dhamaadeen, iyadoo la og yahay khasaare baalgaar ka dhashay. Sidoo kale baarlamaanka waxaa la go'aansaday in la hubiyo meelaha ay khasaaraha ka dhasheen fatahaadaha ka geysteen. Sidoo kaleto waxaa aada looga hadlay maceeshada dadku quduruuriga isticmaalaan oo aad iyo aad qaali u ah, waxaa noqotay korontada iyo badeecadaha. Markaas waxaasoo dhan iyo dadka IDPska ee barakacay ee gudaha ku barakacay dalka, kuwaas oo aan haysanin adeeg ku habboon, hadday ahaan lahayd cunto iyo haddii algo daawo iyo hoy intaba. Baarlamaanka markuu isku xaq u wareystay xaaladahaas badan ee jira ee bulshada haysto, sidaa darteed wuxuu baarlamaanka go'ostay in la keeno ajendayaal dhab ah oo 1 iyo 2 ah ee insha Allah shirkanaga maanta intaas u ahaa. Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubaland, magaalada Kismaayo.